كلهم عن ونكسن دمانتين بداوضي الوامر كلا إيا برنامج كيني قوبانها في أو إيه برنامج كوا حاط طبعات كان إذن لسعود سينا ياني قوة جعفر كوكاي يزهر عيد لنور قضب بدا أنو إذن كوا هينا نوحا كامدا لبعتن سنادود كدب محا بونت لان كوهر تاغن إنا كاقورتو ندام كا هايب قيب سيقا بيلاها أو يو قدبتو ندام كا حسبية دبادن maamul ka tiyaatarka qaranka Soomaaliya oo sheegay in isagoo diyaarsan 3 bilood kadib ruwaayad lagu soo bandhigi doono golaha murtida iyo madadaalada booliska magaalada Toronto iyo jaaliyada Soomaalida oo ka wada hadlay sidii loo yareyn lahaa dilalka loo geysto dhalinyarada Soomaalida qodobadaasi iyo kuwa kale ayaanu idin ku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee todobaadkan tan iyo markii la aasaasay maamulka Puntland muddahaatan 20 sano laga joogo waxa ay ku soo dhaqmaysay nidaam ku meel gaar ah oo wax lagu qaybsado habka beelaha qorshuhu waxa uu ahaa in hanaanka xisbiyada badan loo guuro sanadkii 2010 hase yeeshee qorshahaasi ma aanu fulin hadaba waa maxay caqabadaha hortaagan geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland Nuux Muuse Birjaab ayaa warbixin uu arintan ku eegayo garowga nooga soo diray tan iyo markii la dhisay Puntland 1998 qorshuhu waxa uu ahaa in laga gudbo qaabka awood qaybsiga ku dhisan qabiilka loona gudbo habka xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah iyadoo loo marayo doorashooyin xor iyo xalaal ah hase yeeshee caqabado siyaasadeed iyo kuwo bulsho dartood waxa gaabis galay ballanqaadkii ahaa in loo gudbo hab siyaasadeed dimuqraadi ah iyo nidaamka xisaabta badan taas oo sababtay in dib loogu noqdo awood qaybsiga qabiilka ee horey loogu dhaqmi jiray yasiin chama waacday wax weyn laan qabaniga ah badanaaba wax soo xulaya ama doorashadaasi ay ku xiran tahay odayaasha qabiilka waxa laga yaabaa odayaasha iyo siyaasiyiintu in xad isku xiran yihiin marka waxa meesha ka baxaya xuquuqdii qofka muwaadinka ah uu lahaa in uu doorto isagu cida hoggaaminaysa ma jiro horumar weyn oo laga sameeyay dhinaca siyaasadeed ee Puntland 20 sano kadib waxa wali la isku doortaa sidii la isu doortay doorashadii ugu horeysay oo doorashada dadban ah maadaama dawladdu ballan qaaday inay dib u soo celinayso hanaanka dimuqraadiyadda rajada dadku kor ayuu u kacday dadka reer Puntland waxa ay ku daaleen siyaasadda qabiilka ku dhisan ee tuhunka badan waxa ayna doorashooyinka guud u arkaan inay yihiin hab looga gudbi karo takoorka siyaasadeed gaar ahaan dumarka iyo dhalinyarada waxaan ku soo koobayaa laba arrimood inay ahaayeen sababta gabdhaha u diideysay inay nidaamkaas dawladnimada ka mid noqdaan Puntland mid waxa weeye dhaqan adag oo aan ogolayn gabadhi inay hoggaan siyaasadeed qabato baan hortaagan caqabada labaad waxay ahayd oo gabdhuhu in badan ka cabanayeen anoo ku saleynaya daraasada aan sameynay gabdhaha cidda ay yihiin baa waxaa la geliyay mugdi mar heer hebelba waxaan ognahay gabdhuhu inay ummada Soomaaliyeed u ahaayeen xanjada isku haysay in ay ahayd qofkii markii dib ku dhacay reerkaana ahayd dadka isku soo jiidaysay laakiin maanta taasi waxay ku noqotay caqabad wax raadinteeda siyaasadeed reer hebel baad kursiga ay u geynaysaa reer hebel baa qaba labadaas arrimood baan ku soo koobayaa inay ahaayeen sababtii gabar kasta ordaysay ay maanta qoys u taagan tahay yaquub maxamed abdalla oo kamid ah dadkii aan ka wareystay arrimaha dimuqraadiyanta Puntland ayaa ii sheegay inuu ku baraarugsan yahay sida ay u adag tahay in bulsho ku dhisan qabiil laga dhex sameeyo xisbiya siyaasadeed iyadoo dadkaasi wax wacyigelina iyo faham ku filan laga siin arrimaha dimuqraadiyadda marka dimuqraadiyaddu waa la rabaa nidaamkii qabiilka la yaqaanay waa la rabaa marka tan lama yaqaan afka laakiin laga rabaa tan laakiin waa la maalo waa la yaqaana halka marka la joogo marka gudubka laba isku yimaadana ma waa laba kala fog waa dab iyo baasi in kala fogeeyo u baahan dhexdooda marka wax soo gali karaa waa wacyigelin iyo baris dadka in la baro in dimuqraadiyaddu ay ka wanaagsan tahay nidaamka qabiilka dawladda dani waxa ay ku dartay barnaamijkii dimuqraadiyanta wasaaradda arrimaha gudaha wasaaraddan oo loo magacaabay maxamed cabdiraxmaan dhamancad oo horey uga soo shaqeyn jiray qaramada midoobay sida uu wasiirku ku sheegay shir bilowgii bishan ay qabteen wasaaraddu waxa ay korjoogteen doontaa xiriirin doontaa hay'adaha kale dhanka howlaha lagu horumarinayo geedi socodka dimuqraadiyadda wasaaraddu waxa kale oo ay hormuud u noqon doontaa naqaajinta dimuqraadiyadda Puntland iyada oo ka bilaabaysa dejinta habraac rasmi ah wacyigelinta bulshada hubinta hanaanka dimuqraadiyadeed ka qaybgelinta iyo
gacan siinta ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo kor u qaadida kalsoonida dadka. Dhammaan dadkii VOA barnaamijkan ku wareysatay ee isku raacay waqti yaraanta inay ka mid ahayd arrimaha ugu horreeya ee dhiciska ka dhigay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee la isku dayay inay qabsoomaan 2013-kii ayna ku fiican tahay maamulka hadda talada haya inuu dib u bilaabo hannaanka dimuqraadiyadda 6 bilood ee ugu horreysa. Waxaan la doortay Cabdiweli, rajo weyn ayaa dadka gashay. Aad iyo aad ayaa loogu riyaaqay. Muxuu ahaayey madaxweynaha dhalinyaro ah oo mutacallima oo isagu weliba gaar ahaan ka soo jeeday dal dimuqraadiyaddu ay ka hirgashay oo dalka Mareykanka ah ku soo barbaaray. Rajo weyn baa dadkii gashay. Hase ahaatee madaxweynihii markaa Cabdiweli suurtagal uma ay noqonin inuu nidaamka hirgeliyo. Waxyaalaha badan waxyaalo badan oo keenay waxa weeyaan waxa ku badnaa in uu aad ula daahay maxaan ku yiraahdaa magacaabista guddi doorashooyin oo ku meel gaar oo cusub ku magacaabay. Dowladda cusub ayaa haysata waqti ku filan howlaha ay ka mid yihiin diiwaangelinta codbixiyaasha, sahoodimeynta xuduudaha degmooyinka, wacyigelinta bulshada, barashada codbixinta iyo dhisidda xisaab siyaasadeed. Waana rajada keliya in Puntland uu ka hirgalo mustaqbalka u gudubka nidaamka xisbiyada badan ama rajabeel cusub. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garoowe. Waxa muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho ka socda olole iska u xuqabsa ah oo loogu magac daray isxilqaan, kaasi oo lagu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada Soomaaliya. Haatan hawshiisu gabagabo ayay maraysaa. Mareeyaha tiyaatarkuna wuxuu sheegay in 3 bilood kadib lagu shaqayn doono dhismaha, waxaana ku baxaya malaayiin dollar. Dadka qaar ayaa haddaba rumaysan in ay jiraan waxyaabo kale oo looga baahi badan yahay, kaasoo ay mudnaan lahayd haddii muruqa iyo maalka lagu bixinayo dayactirka tiyaatarka loo wareejiyo. Warbixin amuuraha ku saabsan waxaa noo haya wariyahayaga Jacfar Kukay. Dayactir iyo dib u dhis xawaare yar ku socda ayaa lagu hayaa tiyaatarka oo ay duruuf ba'ani ka muuqato. Qorshuhuna waa in dhowaan la shaqo geliyo oo uu hawshiisii dib u bilaabo. Dowladda China ayaa dhismaha tiyaatarka soo gabagabaysay sannadkii 1986, xilligaa Soomaaliya 8 sano oo keliya ayay xorahayd. Waxa uu qaadayaa 1,200 oo qof, waxaanu 22 sano ee uu dalku dagaalada sokeeya ku jiray saldhig istaraatiiji ah u noqday qaar ka mid a maleeshiya beeleedkii Muqdisho ku hardamayey. Fanaaniintii ku soo baxay kuna soo shaqeeyey tiyaatarka indhaha uma dhammayn karaan dayaca ka muuqda iyo isbeddelka foosha xun ee ku dhacay aawadii. Anigu waan geli karo, waa gudihiisana ma gelin. Halkaa dibadda markaan ka arkay waxaan waa qalbi xumaanaya. Shimbiraha iyo ayda iyo bisada waxa gala markii laygu yidhi gudihiisa ma dhex gelin. 13 Oktoobar sannadkii 2018, maalmo yar uun kadib xuskii koowaad ee qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay isgoyska Zoobe, ayuu madaxweynaha Soomaaliya dhagax dhigay hawsha dayactirka golaha. Maanta tahay maalin taariikhi ah oo aan kulligeen halkan isugu nimid munaasabadan aan ku dhagax dhigeenno dib u soo nooleynta iyo dib u dhiska hoygii hobollada Waaberi. Ruwaayadda ugu horreysa waxaa lagu qaban doonaa 3 bilood kadib xilligaasoo ay madaxda tiyaatarku sheegayaan in hawsha dib u dhiskiisu ay ku idlaan doonto. Waxa ka dhiman waxa waaye daboolkii iyo kuraasiisii oo dabeedda laga dalbay oo aan isleenlahay haddii alla ku roon yahay 3 bilood gudahood inuu ku soo gabagabowdo dhismihiisa iyo haddii alla ku roon daboolkiisa. Dad badan oo Soomaali ah duruufaha colaaduna ay quus gaarsiiyeen ayaa dayactirka iyo dib u dhiska tiyaatarka u arka astaan yar oo horumarka. Waxay ku doodayaan in ay jiraan dhinacyo badan oo mudnaan kale tiyaatarka iyo goobo lagu caweeyo, iyagoo doonaya in dhismaha isbitaalada iyo xarumaha waxbarashada ay xukuumaddu xooga saarto. Arrimaha amniga iyo waxbarashada iyo caafimaadka ayaa isleeyahay runtii way ka horeeyeen oo priority aad iyo aad muhiim ayay u lahaayeen marka loo barbar dhigo golaha murtida madaalada ee dowladda waqtiga badan iyo qarashka badan ku bixisa. Laakiin waxaa fikrad taa ka duwan qaba oo tiyaatarku uu mudnaan gaara ugu fadhiyaa fanaaniintii masraxiisa ku soo heesay waxna ku soo matalay.
dadweynahan hanuuninaa haastaa wadnaa danta u hagnaa marka hadee tiyaatarku waa meeshan ku soo barbaaray magaca weynna ku yeeshay muddadii uu duunsanaay oo dhanna aad baan uga xumaa bikoos ma ahayn sida dadku ka dhigo tiyaatarku meel fasaahad lagu sameeyo wuxuu ahaa meel dhaqanka lagu toosiyo lagu qurxiyo lasoo bandhiga sida xun sidana ka fiicana qaata bulshada la yidhaahdo marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaanan weliba rajaynayaa siduu ahaan jiray heerkii uu joogay ee dadka waxtarka uu lahaa in lagu hayo oo aanu noqonin mid dadka maaragtay fasaahadii waqtiga haatana oo iska adag waqti adaga. Bishii Abriil sanadkii 2012 ayaa dib loo howlgeliyey laakiin durbaba dib ayuu u xirmay kadib markii munaasabad ka mida kuwii ugu horreeyey ee gudihiisa lagu qabto ay kooxda Al-Shabaab qarax ismiidaamina la beegsatay. Waxaa halka ku nafwaayey dad badan oo ay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ku jireen. Ammaanka goobta uu ku yaallo tiyaatarka ayaa dadka qaar walaac ku abuuraya maadaama ay fadhiyaan ciidamo military ah oo halka ka ilaaliya xarunta madaxtooyada oo iyadu wax ka yar hal kilomitir u jirta. Dhowr qarax ayaa agagaarka tiyaatarka ka dhacay laakiin guure waxa uu sheegayaa in ammaanka tiyaatarku uu la mid noqon doono goobaha kale ee magaalada. Xaaladda ammaan waxay noqon doontaa haddii alla ku rooyaa sida goob kasta ee Muqdisho ku taalo ay tahay. Insha allahu waxaan ku tacdiri doonaa abnigiisa haddii alla ku rooyahay waa ku dadaali doonaa qadarka rabbina waa meeshiisa oo waxba kama qaban karo. Marka goobaha la isugu yimaad ee magaalada Muqdisho xaaladooda abni sida ay tahay unbuu lamid ahaa doonaa. Weli waxaa magaalada Muqdisho ku yaalla xarumo caafimaad kuwa waxbarasho iyo wadooyin halbowle ah oo weli burbursan nolosha iyo horumarka bulshadana mudnaan weyn u leh. Qaar ka tirsan Soomaalida ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada iyo booliska magaaladaasi ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac kadib dadaallo ay sameeyeen Soomaalida sanadkii tagay kuwaasoo sababay in uu hoos u dhaco dilka loo geysto amaba ay isku geystaan dhalinyarada Soomaalida. Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan Toronto ka soo diray. Booliska magaalada Toronto waxay inta badan sheegaan in dhibaatooyinka dhalinyarada aanan la soo afjari karin haddii aysan wada shaqayn ka helin Soomaalida. Qaar ka tirsan Soomaalida Toronto oo la kulmay booliska ayaa xusay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta booliska iyo gudbinta xogta cidda geysatay dembiga. Waa ayaan daro in aan annaga caruurteena markay dembi galaan ama dhibaato ay geystaan aan qarino. Haddii aan qarino waxaan caawinayna ma jirto, gurigana ma caawinayno, kooxda communitydana ma caawinayno, waddankana ma caawinayno. Ka qaybgalayaasha kulanka waxay sidoo kale rumaysan yihiin in kaalinta waalidiinta ee kulamadan ay muhiim u tahay wada shaqaynta booliska iyo badbaadada dhalinyarada. Wada shaqaynta ka dhexeyso bulshada iyo weliba waalidka iyo booliska Toronto runtii wax way ka qaban kartaa dhibaatooyinka ay la kulmaan ama dhalinyarada ama dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto. Saraakiisha booliska ayaa dhankooda aaminsan in kulamadan oo la badiyo uu dhisi karo xiriir wanaagsan oo u dhexeeya Soomaalida iyo laamaha amniga. Kulankan oo kale waxaan xiriir wanaagsan kula samayn karnaa bulshada. Waan isku nimid qof walbana wax uu ka hadlay waxa dhibaya, wuxuuna dhiibtay fikrad si loo horumariyo. Sidaa darteed aad ayuu faa'iido u lahaa. Laakiin Soomaalidu waxay doonayaan in booliisku uu qaato kaalintiisa oo uu cadaaladda hor keeno kuwa ka dambeeya dhibaateynta dhalinyarada. Waxaan kaloo kala hadalnay inay wax ka qabtaan dhibaatadana haysato oo maalin kasta nagu dhaceyso, islamarkaana ay soo saaraan dadkii dilay caruurteena ama Soomaali ha noqoto ama qof kaleba ha noqdee. Ka mid noqoshada booliska ma ahan mid ay ka helaan dhalinyarada Soomaalida ee halkan ku dhashay ama ku koray, laakiin dadka waaweyn waxay u arkaan ay muhiim tahay inay ku biiraan booliska. Waxaa muhiima inay dhalinyaradeena ka mid noqoto police forcega ay ka doonato shaqo, because waa u baahannahay iyaga dhalinyaro oo fahmaya dhalinyarada kaleeto si loo helo xal. Dhalinyarada waxbartay ayaa hadda raba in halka aanan laga sugin booliska oo keliya, balse laftoodu ay gacan ka geystaan sidii ay u wacyigelin lahaayeen kuwa ku dhex jira falalka aan wanaagsanayn. Inaan booliska xal ka sugna ma ahan, annaga haddaan dhalinyaro nahnay annagayna taabanayda saameynta ugu badanna nagu yeelanaysaa. Waa inaan annagu xal ka aaraadina haddaan dhalinyaro nahnay ana booliska la shaqaynaa si aan uga shaqeyno safety-ga
dadyooga kala duwan ee nagula nool xaafadii gaar ahaan midda Soomaalida oo dhalinyarada dadaallo ay wadaan Soomaalida ayaa u muuqda mid miro dhala dhalinyarada Soomaalida ah ee lagu dilay Toronto sanadkii tagay waxay ahayd tii ugu yarayd markii loo eego sanadihii ka sii horeeyay hadda Soomaalidu waxay doonayaan in la soo afjaro dhibaatooyinkaasi Hussein Nur Haji Qubanaha VOA Toronto intaasina waxaa ku eeg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee todobaadkan intaan dib dambe u kulmayno waa anigoo ah Jacfar Kuka iyo Zahra Ciidla Nuur oo idin ku dhaafaya nabadgelyo